السلام عليكم ورحمة الله. سلام دمانتينا كلنا من قصة شوكتين دون وينها كتشوكتين قفكن لها الله يوانيقا مونا كي ما انتو حنسك عن سنة نسك فيديو يرس كدوا دات كان أصحاب تيدا أو ودمها كردون شوكي كستمر كيغا إن شاء الله قاصة أهان كدها شوكا سوماليا نيروبي iyo London adigu insha Allah meel kasta aad joogtiin dhamaantiina ba waxaan rabaa inaan yar wax yar opinion yar nila share garaysto horta aniga waxaan ahay gabar Soomaaliyeed waalidiinteeda waa Soomaali meeshan wadankayga waa Soomaaliya hadda waxaan joogaa Mareykan yaan dhawed samarkii hore waxaan aaday Soomaaliyan aad oo helay ma sha Allah insha Allah waxaan rajeynayaa inaan Soomaaliya bato amse uguura amse howlo badan aan ka soo qabto oo gabdhaha halkaas jooga aan isla shaqeyn karno insha Allah hopefully saan rajeynaya saas waaye laakiin waxaa kasii jeclaan lahaa horta dadkan jooga wadamaha kale like Mareykanka London UK maxaa la jira Canada meelahaas kala duwan gabdhaha yaryarka iyo wiilasha yarka ah oo iskuulaha dhameeyay jaamacadaha dhameeyay waxa soo bartay nursinimo dhakhtarnimo lawyer design wax walba ay barateen aan haysateen oo aqli ah inta wadanka u noqono dhamaanteena waan insha Allah aqli ka sii fikrad aan wadano oo wadamaha kale ka keenay inaa wadankeena aan ku faa'iideysano dhihi lahay inaan sameeyno ka fiicnaan lahayd insha Allah ma garanayo dad badan ay ka dareensan yihiin Soomaaliya dad badan Soomaali way ka cabsadaan aniga xataa waan ka cabsan jiray laakiin ogaada qof walba horta waqtigiisa ku dhimanaya waqti kale waqtigaaga saacad ma lagu dareeyo laga jarayo meel kasta joogta adduunka hadan Mareykanka aniga inta dambaxo car accident ku dhinto iyo markaan joogo Mareykan Soomaaliya xabad ku dhacdo waxay tahayba waqtigeeda tahay waan dhimanayaa ilaahay ii qore marka cabsida waqti uu meesha wala isku dilayo waxaas ma jirto horta waa wadan ma sha Allah waa unbelievable place aad baan uga helay waxaan dareensanayaa hadaan dhamaanteeda noqono oo wada niskaasano oo dadkeena dhalinyarada ah hoos xooga aan saarna wadankeena I think wax badan bas bedelaysa wax walba ay tahay awood xalla ka soo qaad xataa dharka design-ka aan sameeynaya xataa wax bay iska bedelaysa imagine wadankeena hadaan aan geeyo dharka design-kii dukaamo ka furno labiska gabdhihiis isbedelayo dadkiis oo meesha wadamaha kale ka yimaadaan labiskeena si kale u arkayo ka helayo marka wax walba ay tahay hayasin laakiin maanta ogaaw wadankaaga in kaaga faa'iido badan tahay inaa waqtigaaga iyo lacagtaada gelisid inaa wadan kale gelinayd aniga maxaan ahay US citizen banahay laakiin saas ay tahay ma dareensin inay gurigayga tahay ma ahan halkan wadankayga wadankan wax badan baa joogay way soo korisay way mahadsan yihiin laakiin waxaan bartay iyo waxaan garanay wadankayga inaa ugu faa'iideeya ka fiican inikana waxaan invite nasinaya that all of you guys no matter where you at and what you have whatever you have studied or whatever degree you might have you can benefit that in your country don't invest in your money in a place that's not your home the only home you have is Somalia because at the end of the day you're walking somewhere how many times do you hear someone telling you hey this is not your country go back to your country how often do you get that like wadankaaga markaad joogto ku dhahayo wadankaada ma aha ka bax ma lagu dhahayo wadankaaga way lacag kasta Ingiriis wax walba Ingiriisid faa'iido way markastaba hadii hadeen mar dambe bay noqonaysaa adiga iyo ilmahaaga iyo so forth marka waqtigaaga aqligaaga lacagtaada wadankaada ku invest garee ha ku qasaarin meel kale Soomaaliya maanta way ku baahan tahay adna waa u baahan tahay Soomaaliya marka insha Allah dadka qurbaha ku nool waxay dhahaan Soomaaliya waan taageeraa Soomaaliya dabadeg bay sameeyaan laakiin guriga iska fadhiyaan dan kale ay sameeyaan at the end of the day Mareykanka jooga Canada jooga London jooga afka lay ka sheegay laakiin afka ka sheegay wixii shaqo gali Soomaaliya aad wadulkaaga fiiri waxa ka sameyn kartaa fiiri waxtar حتى كسوقاد هنا ما أنت سومالي عدد وأذيك يا جروب سسعتنا هذا ما أنت بدل ليذان حاقنا هذاكنا وحوين بس بدل يسموك تهرتا وبده هدا عاد قشن كجورتين النظيفين
جروب كلا صباح يو أي كنا قشن كجوريو نظيفني جروب كلا كودينا يكو كلا كودينا مرك example وين نقنا وأنا كنفتي جاني سكون نقنا example وودن كان example ونقنا ودت كانوا ولا عليه إن بايوين كنا هالكدجن من سوماليا دجن أو experience كي chance كأنا سهل يسهل فأنا كأنت أي كمريكان كفكر لا يعني ماله أنا كنا أوجيني experience كي يعقلي وحي نقص وقدم ماشي هذا ودن قادنا أوجينا فيها مرك إن شاء الله advices all of us, let's go back to Somalia and make a difference. Guriga la fadhiis ka daayay afka ka booteynaysid boota ma loo baahno howlba loo baahaya so inshallah stargerno and let's make a big change. Forget about dowladda iyo madaxweynaha iyo waxaas. You know what? The government is the people. You know the change comes from the people. dadka meesha jooga ba bedeli karto iyo anaka meelahan joogno oo aqligeena fikradeena iyo xoolaheena lacagteena la aadno ba bedeli karo madaxweyne maanta madaxweyne ka noqon Soomaaliya ma bedeli karo kaligiisana ma bedeli karo it needs people marka ina maanta ka fikirin qabiil waxa ka fikirin dhammaan marka Mareykanka iyo meelaha kala joogtid baasaboorkaaga waxa ku qoran Soomaaliya qabiilkaaga ma ku qorno wax kala shisheeye kala ku qoran ma jirto waxa ku qoran originally from Somalia. Any passport you look that's not Somalia, London, Canada, US, all of them says from Somalia. marka Somali baan nahay qabiil ma jiro dhamaanteen wadamaha la kala jarayo calamo kan kala duwan ma jirto we are Somalis and we should be one together because hal markaan nahay we can do big difference but when we're gathered all over the country, I mean all over places and everybody's claiming their own and Alan Yohas, it's not gonna do any good for us. But please, let's invite each other and inshallah, let's do it together. This is a message from Monica. I love you guys all. Inshallah, hopefully I see you guys all in Somalia one day. Assalamu alaikum.